maamulka galmudug ayaa digniin u diray dadka hubka sharci darrada ah la dhex maraya koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxayna sheegeen inay markaasi tallaabo sharciye ka qaadi doonaan cid waliba oo lagu dhex arko iyadoo hubku dhex wadata koonfurta magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan oo maanta Gaalkacyo kula hadlay saxaafadda ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo dhowr oo quseeya ammaanka gobolka Mudug. Gudoomiyuhu waxa uu horeen sheegay in maamulka gobolku uusan ogolaan doonin dadka hubka sida sharci darrada ugu dhex wata gudaha magaalada Gaalkacyo. Sheegayaan magaaladii baan joognaa, amnigeedii baan ka shaqaynaynaa, farsamadeedii baan ku jirnaa, maleeshiyaadkii waa la xareeyey, qaar baa dhaqancelin loo sameeyey, wixii aan ciidan qoranayn waa laga saaray. Intaasoo dhan waxay ahaayeen oo dhaqaalaha la arurahay tobanka loogu furahay oo la dhisahay waxay ahayd dibdhiska ilatay ciidamada. Dabcan qof aan sharci darro ah oo magaalada hub isaga wadan karaa ma jirto. Dabcan dadka reer miyiga xoolo dhaqatada Soomaaliya waa la socotaa guudahan siday tahay. Disarmament waxa loo yaqaan hubka dhigistu waxay u baahan tahay process fara badan. Dadka reer miyiga tuulooyinka jooga iyo meelahaas iyo waa processkeedii baa socda iyadana sidii loo sugi lahaa maarkaysaa dhammaan in la diiwaangeliyo hubka sharci darrada. Arrintaasna waxaan si kaashan doonaa wasaaradda amniga iyo gobolka. Marka sharcigeena ma qabo, mana ogelin qof shacbi ah oo magaalada qori isaga dhex sita oo aan sharciyeysnayn. Dabcan qofka sharcigu u sharciyeysan yahay dad badan oo sharciyeysta oo way jiraan oo ku ilaashada waxyaalaha qaar oo xafiisyada sida hay-adaha wax lamidka ah. Laakiin qof sharci darro ah oo madani ah oo hub la dhex wareega meelaha goobaha ganacsiga iyo goobaha bulshada isugu timaada waa waxay runtii aad aad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan jidgooyooyinkani process badan bay mareen qaadistooda. Maxaa yeelay waxay qayb ka tahay abuuritaanka kaabayaasha dhaqaalaha ah. Customna waa la dhigay oo wasaaradda maaliyadda iyo arrimahaas ayaa siyaasadeeda iyo qaabkeeda ku shaqalay. Laakiin mar walba anagu ka gudoomiye ahaan gobol waxaan aada u insaaraynay inaan qaadno jidgooyooyinka sida sharci darrada meesha u yaallaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee waqooyiga gobolka Mudug ay ka wada hadleen sidii loo dhameyn lahaa dilal iyo xiisado colaadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray deegaan hoosaga gobolka Mudug. Isu hayaan dhexdooda marka laga hadlayo xoolo dhaqatada iyo daaqa, in badan bay soo noqdeen, in badan baa maamul ahaan ka wada hadalnay. Wax walbana waxa weeyaan waxay leeyihiin waqti ay bilaabeen oo qadaran. Laakiin anaga ka maamul ahaan waxaan ku dadaalnay arrimahaas inaan soo afjarno. Haddana proceska noo socday wadahadalkii, waxaan rajaynaynaa inaysan mar dambe soo noqon doonin. Marka loo fiirsho dhacdooyinkii sidii hore u dhici jireen iyo haatan intay yihiin, ismare haddan waxaa moodaa inay tirada dhacdooyinka soo yaraan hayaan. Axmed Khaliif Geedi, Somali Journal, Gaalkacyo.